بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبدأ استيال كنسو دو هذا برنامجك عافيماتك إذا عد الريديو هرقيسا برنامجك وحي نقلق يبقى تاقوي هنا عافيماتك إيا بهذا نخاتيرتا برنامجك أيا نخاتيرتا إيا هدبا قفكا aqoonyahan ka caafimaad ah ee halkan martida inoogu ahay waxa uu nagula wadaagaa tilmaamo caafimaad iyo talooyin toos u xuseeya nolosheena qoysaskeena iyo deegaankeenaba barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa qaybo muhiim ah oo kamida caafimaadinta kelyaha waxase aynu sida caadadeena ahayd aynu ku furan doonaa ducadii barnaamijka aynu ku furan jiray waa idinkuna aaminta igu daraalahay naga aqbalay intii inaga baxday ee geeriyootay ilaahay waxay nuuga baryaynaa inuu naxariistii jirno ka waraabiyo inta xanuunsanaysa ee isbitaalada guryaha iyo goobaha kala jiiftana ilaahay waxay nuuga baryaynaa inuu caafimaad sare cana siiyo inteena caafimaad qabtana allah uu siyaadiye aynu xasuusnaano nimcada uu eebay nagu galaday inaynu ka mahad celino sidoo kalena aynu gudano waajibaadka ilaahay inagu adoonsaday innaga oo sidoo kale nimcada caafimaadka ee qaaliga ah uga faa'iideysanayna wax kasta oo ifkeena iyo aakhiradeenaba anfacaya allah inaga aqbalo ducadaasi barnaamijka idilahaanta waxaynu ku soo qaadan doonaa adeega caafimaadinta ama sifaynta kelyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa waxa kale oo aynu wax ka baran doonaa waxaynu maqalaa uun sifaynta kelyaha ee ma kelyaha la sifeeyaa mise wax kale barnaamijka waxaa marti ku ah doctor أحمد داهر حدي أو أح ملاح قيبته سفينته كليها عسال الجودة هرجيسة هدي عن وحير رجس تيال إذا حسوسيو أذيج كلي سفينته عسال الجودة هرجيسة وحيد ولد الصومال لأن هرجليس سندي لبادي كون يو لبيه طبانكي يدو وقت قال لجو بلعبي مشين ير أو كوبان إسلامر كانا آنو جبي أهم بدل ككشرين أذيجاسي يدو أو تاريخ دو حسوسيو إن ودمادة درس كينه qaarkood ama intooda badanba aan xilliga si rasmi ah looga heli karin ama looga heli jirin waqti xaadirkan aynu joogno waxa dalka ka shaqeeya saddex isbitaal oo qaybo kamid ah ay leeyihiin adeega sifeynta kelyaha oo si buuxda u shaqeeya kuwaasi oo kala ah isbitaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama saddexdaba dawladda maamusha oo gacanta ku haysa isla markaana arinta xisaha gaarka ah waxa ay tahay in aan saddexda isbitaal adeega kelyaha lagu sifeeyo midnaba haba yaraate ee wax lacaga aanay dawladdu ka qaadin xataa qiimo wadaaga ay qaadaan isbitaalada dawladdu ay maamusha inaani ku jirin adeega sifeynta kelyaha hase ahaatee uu yahay adeeg ay si gaar ah dawladdu u maalgeliso lacagtiisana u bixiso shaqaalihiisana ay u bixiso mushaharkooda oo gabi ahaan lacag la'aana doctorku waxa uu khibrad u leeyahay 30 sanadood sifeynta kelyaha isagoo oo luqadda caafimaadka lagu yiraahdo shaqada uu bartay clinical doctor oo ah sifeynta kelyaha axmed soo dhow raadsantahay axmed waxaan jeclahay saay subaratan adiga iyo dhageystayaashu waa kuma axmed daahir xadi si kooban adoo u sheegaya muddadii aad ka soo shaqeynaysay inta ogaalkay wadamada ingiriiska suuudiga finland iyo somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ka shaqeynaysay inta waxaad ka shaqeynaysay goobaha kelyaha lagu sifeeyo balse taariikhdaada oo kooban anigii dhegeystayaashaona maqashiin bismillahi raxmaani raxiim waad mahadsantahay axmed mar labaad anigu waxaan magacaaga leedahay axmed daahir xadiisa tilmaamay axmed waxaan runtii anigu u guuray sanadkii 1991 ayaan u guuday waddanka finland waxaan wax ku bartay waddanka finland waxaan runtii ka shaqeynayay cusbitaal ku yaala magaalada helsinki oo la yiraahdo mataqaana helsinki university hospital qaybta sifeynta kelyaha ayaan muddo 15 sano ka shaqeynayay waxa kale oo aan ka soo shaqeeyay cusbitaal ku yaala london oo la yiraahdo king's college waxa kale oo aan ka soo shaqeeyay cusbitaal ku yaala mataqaana saudi arabia oo la yiraahdo mataqaana king abdulaziz xaris wadan oo national guard cusbitaal ka la yiraahdo oo ku yaala magaalada la yiraahdo al ahsa waxaanan ka dambeysay hadda aan soo guuray oo aan ka shaqeyn jiray wadanka somaliland wasaaradda caafimaadka anigoo ah dadkii aasaaskii hore ee qayb ka qaatay sidii loo heli lahaa meel dadka loogu sifeeyo kelyaha marka taariikhdeeda kooban muddo 30 sano ku dhow ayaa waxa ka shaqeyn jiray kelyaha sida loo sifeeyo intaas ay ku dhantay way aad baad mahadsantahay inta badan taariikhda caafimaadka Soomaaliland waliba qaybta kelyaha marka laga sifeynayo ogaalkayga
dadka ugu badan baa lahayd ee aasaasidiisa iyo hirgelintiisa iyo xataa tababarada shaqaalaha ilaa imka ka shaqeeyay inta ugu badan ee khayrallaha kaasi iyo qofkii ay ka soo shaqeeyeen adahayd bal marka hore si kooban noogaga warbixi mishiinada iyo adeega ay qabtaan iyo xaaladda sifeynta kaliyuhu sida ay tahay ee isbitaalka guud ahaankiis walaalow sida aad tilmaantay markii horeba waxaan ku bilownay sanadkii 2012 laba mashiin oo dowladda imaaraadku ay Soomaaliland ugu deeqday laba kaliya mashiinadaas muddo ay iska yaaleen store-ka waqtiga ciid taqaan ma jirin aniga ayaa birgaan imiday waxaan ka helnay store-ka labada mashiin oo yaala kadibna waxaan weydiiyay qolada maamulka waxa ugu dhimaa labada mashiin maxay yihiin waxa la sheegay labada mashiin waxa ay imaaraadka ayaa ku caawisay Soomaaliland muddo uu yaalan mashiinadii baan tijaabiyay waxaan ogaaday marka mashiinadii inay shaqeynayaan kadib waxaan u tagay wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaalka waxaan leeyahay waxa suuragal ah inaan hawsha gali karno runtii waqtigaana rag fiican baa wasaaradda iyo isbitaalka baa dhamaantay waqtiga joogay oo aad jecla hawshan inay hirgasho waxaan ku guuleysanay berigaas inaan training u bilaabo rag dhalinyaro oo 12 iyo oo isku jira dhakhaatiir iyo nurses isku jira kadibna waxaa dhacay waxaa la dalbay alaabti qalabkii madaxana lagu sifeynayo kaliya maadaama mashiinadii yaaleen waxaan la dhisay meel yar oo hadda qala macnaa aan aad weyn oo laba hal qol ahayd 2012 ayaa markii training dhamaaday alaabtiina ay soo gaadhay ayaa waxa noqotay maalintii ugu horeysay taariikhda historical day maalintii ugu horeysay geeyga Soomaalida af Soomaaliga lagu hadlo meel kaliya lagu safeeyay hargeysa ugu horeysay ma xasuusan tahay maalintaas ma hadba ahayd maasiin maalintaas waxaan xasuustaa bisha 1/12 ahayd waxaan ku bilownay mataqaanan inay hargeysa oo aad waxaan san jiray oo waliba darawal ahaa marka waa ilaa hadda way gu sii yaala mataqaanay xasuusta ay lahayd runtii inta ka bacdi markii la ogaaday faa'iidada ay leedahay dad badan oo dibadda ka yimid oo waliba Muqdisho iyo badan iyo Soomaa wadamada jaarka oo dhan ayaa nagu soo jabay maadaama service ka la helay meeshii wax noqoto inay dadkii qaadi weydo kadib waqtigaasi waxa iyaguna qayb ka qaatay oo runtii aan u baahnaa inaan xuso dadka businesska ee wadankan Soomaaliland khaasatan magaalada Hargeysa oo dhashay ganacsatada ayaa aad iyo aad runtii loo shaqeeyay waxaan urinay lacag la 100,000 ku dhudhu oo lagu talagalay lacagtaasi in lagu kharash gareeyo mataqaana bilowga aasaaska iyo mataqaanaay in sidii ay u shaqeyn lahayd xaruntaasi wayna hirkashay oo taasi runtii waa guul ay leeyihiin dadka baayac mushtarkuna way waxa kale oo jira marka haddan kaga warramo sida ay u shaqeeyaan mashiinadu waxay u shaqeeyaan sida aad ogtihiin qofka 3 maalmood ayuu wiigi u baahan yahay ama 2 maalmood ama 1 maalmood qofka xaaladiisu maana qofka kaliya loo sifeynaya maxaa qofka kaliya loo sifeynaya adeegii u baahanay waxa weeyaan maalintii inuu helo 4 saacadood wiigi inuu helo 3 saacadood oo minafara 12 saacadood inuu helo taas macnaheedu waxa weeyaan kaliyeenu 24 saacadood baa way shaqeeyaan maadaama afar la tagay saacadood ay shaqeeyaan markii kaliyuhu fadhiistaan waxa la rabaa inay mataqaan 3 maalmood lagu soo celceliyo wixii ay qabanayeen kaliyuhu 7 cisho xagga mashiinada haddaan markaa idin ka warramo waxa noo yaala ilaa iyo 10 mashiin hadda 10 mashiin oo kalena adigu mataqaan oo qaarayna wali qaybtii hore ee qayb hore oo markii hore aan ku bilownay ayaa waxa jiray inaanan dib hadda inaan nur furno dhawaan qaybtaasi hadda wali way xirantaa laakiin dhawaan baan doonaa inaydana furno waa mashiino fariistay markaa maayo waa mashiino ay cusub oo aan hadda wali aanan bal isticmaalin oo dibadda nalooga keenay waxa noo yaala markaa 10 mashiin cusub oo imaaraadka inoo iibiyeen 10ka iyo meel cusub hadda naloo dhisay baa hadda xoog u shaqeeya qaybtii hore ee isbitaalka kaliya lagu sifeyn jiray ma shaqaysan miya qaybtaasi waxa lagu sameeyay dibba hadda dib habeen baa lagu sameeyay waa la balaariyay qolal dheerada lagu daray mashiin ayaala mashiin biya lagu sifeeyaan iyo suugina muddo naga yar magna kaasina hadda ayaa la keenay marka dhawaan baan doonaa iyaga insha Allah taala inaan shaqeyno dib ugu shaqeysan laakiin wax ka dhiman oo kale ma jiraan laakiin hadda waxaan isticmaalnaa qaybti cusub ee imaaraadka noo dhisay burco iyo boorama adeegyada ka jira sifeynta kaliyahana qaybtiina u baahoyo waa hayd Soomaa ha sida uu shaqeeyaa iyaguna sidaydo kala ma shaqeeyaan nidaamka dawladda ay ku shaqeeyaan isbitaalka mataqana siyaasada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada anaga ayaa caawinay anaga ayaa dhisnay anaga ayaa train gareynay mataqana staffka halka jooga alaabta la diray ee lagu shaqeynayo anaga u dirna weegiiba hal mar waxa aanu hoos imaadaan in Hargeysa group hospital dhinaca shaqada intee leg mashiinada meesha la ila boorama oo kale hadda waxa uu shaqeeyaa waxa yaala 3 mashiin ilaa 4 kan uu yaalaan laakiin inta uu shaqeeyay isticmaalaan waxa weeyaan 2 ilaa 3 bo meesha la burco iyadana waxa uu shaqeeyay mataqanaay 4 waxaana ay haystaan ilaa 6-7 mashiin way haystaan qiyaas burco ma isleedahay burco iyo booramaba boorama waa magaalo weyn oo la dadaa ee magaalooyinka kale 3 baa yaala burcana 7 ayaa la Hargeysana 10 miyaanad u soo jeedin karin dowladda ama wasaaradda in loo kordhiyo oo mashiinada maadaama dad badan magaalooyinkaaba joogaan qaar kood fariisan karaan in backup loo sameeyo
waa sax waa su'aal wanaagsan bariidood waxaan helay 20 mashiin oo ingiriiska naga keenay donation 20 kii mashiin yaan waxaan ugu darnay inta hore aan sheegayo boorman waxaan siinay 4 mashiin waa burcana waxaan siinay 4 mashiin oo dheerada marka intii hore marka lagu daro mashiinada badan bay haysta way kordhiyaa haa way kordhiyaa wixii aan helana mar walba waan la qaybsanay aynu soo noqono adeega laftiisi taas waxay ahayd qalabkiisu uu shaqeynayo adeegii laakiin xaqi aqoonta caafimaadka scientific ahayd markii nisa soo dultaagno waxa dhagaha dadka ku soo noqnoqota hebel kaliyaha loo sifeynaya ama heblaay kaliyaha loo sifeynaya waxan la sifeeyaa ma kaliyihiiba mise waa dhigi waxaan runtii dhajeeyay inaan su'aasha aad u balbalaariyo horta waxa ku jira 5 litir oo dhiga qofka 5 litir oo dhigi ma taqaana waxay galaan kaliyaha marka loo qaybi 3 meelood oo meel marka loo qaybi qayba minidkiiba dhex gasha labada kaliyood oo wareega oo wareegayo kaliyuhu marka dhiiga dhexmar waa dhexmaraa dhiigiba dhexmaraya 5 litir marka 3 qaybo loo qaybiyo qayba maraysa labada kaliyood labada kaliyood waxay sifeeyaan marka dhiigiiba sifeeyaan waxa ku jira waxay la badan oo cutub isiyo oo mataqaanaay baa la nifro oo cutub ko kala ee waxay sifeeyaan marka waxa la wixii wasaqda kaadidi iyo mataqaana toxic waxa la yiraahdo mataqaana wasaqda ayay ka soo saaraan dhiiga kadibna ka muhiim madan kaadi haysta imadan kaadi haasna way soo dhaafan waa kaadidan caadiga ah ee aanu isticmaalo urtan kaadida oo waxyaalaha toxic oo sunta ku jirta kamida marka taasi waxa kalifisa marka qofkii wax la wixii dhintay oo dhana ee dhiga ku jiro dhana in laga sifeeyo kadibna ay saaku soo dhaafaan waxa dhaca marka qofka kaliyo ay fadhistaan waxa dhaca inta badan dhigi kaliya galiya ayaa yaraada amma mataqana waxa uu sabab noqday in hadda walba ay ka hadlo inay wax joojiyaan dhigi oo kaadidi iyo kale ay joogsato ama ay diabetic ama aan jeeda dhigar ama macaan ay xididada yar yareeyaan kadibna dhigi galay qulqulaya kaliyaha ayaa istaaga kaliyihiina marka waxay marka dhig weeydo kan labada kaliyadu way shuuqayaan oo way yar yaraanayaan marka shuuqana yar yaraadaan waxa ku xigaysa in kaliyaha awoodi waayaan inay kaadidi iyo wasaqdi jirka banaanka uga soo saara shaqadii ahayeen bay gabayaan ayay gabayaan exactly shaqadii ahayeen bay gabayaan shaqada marka ay gabaan waxa lagayba qofkii inay suntii kaadidii aanay iman weydo oo jirka baa oo jirka ay ku noqoto oo qofkii bararo oo naqaskii isku istaago oo uma tago oo uu yalaal uga badan yeesho ilaa iyo dhimasho marka ka gaadho maxaa la sameynayaa marka sifeynta sifeynta marka kaliyuhu ilaa iyo 6-7 shay bay qabtaan oo jirka muhiim ugu ah laba kamid ah ayuu marka mashiinku qabanaya labada kamidki waxa weeyaan dhiigii ayaa sidii markuu dhiigii qofka ka soo baxo waxa uu sifeynay sidii kaliyadii u sifeynaysay ayaa dhiigii loo sifeynaya marka macnaheedu haa shaqadii kaliyadu qabanaya marka macnaheedu waxa dhiigii baa la sifeynaya laakiin kaliyadii lama sifeynayo dhiigii baa la sifeynaya kadibna dhiigii oo nadiif ah baa qofkii ku noqonaya taasi marka waxa kalifaysaa qofkii inuu miisaankii biyihii faraha badnaa jirkii ka baxaan kaadidii jirka ku jirta ay ka soo baxdo qofkii baa fududaanaya oo qofku markuu noo yimaado wax laga yaaba isagoo 64 kilo kala ama inuu noo yimaado waxa 4 kilo iyo kaadi iyo wasakhina ku jiraan marka 4tii laga saaro qofkii uu nafisaya taas waxa noqonaysa marka dhiiga walaal la sifeynaya muhiimaduna ma taqaana waxa weeyaan wixii ay shaqadu qabanayeen kaliyuhu in mudeyr oo kooban lagu qabto dhageystayaal meela socotaan waxaan filayaa inaynu fahanay sifeynta kaliyaha unbaa inagu soo noqnoqotay waxa la sifeeyaa inuu dhiiga yahay hase ahaatee malaha erey bixinta unbaa markii la bilaabayay luqada ay sifeynta kaliyaha u noqotay waana sifeyntii dhiiga su'aal kale aan doonayo inaan ku weydiiyo dadka ka dhex guuxaysa maadaama wakiil ka hayo waxa hadii jeer dadku ay ka hadlaan inkastoo dee caafimaad ahaan idinku aan noo garanaysaan waxa la yidhahdaa dadka waa la dalooliyaa dhakhaatiir kale oo waaxdaada ka tirsan oo shaqaalaha ka mid ahoo barnaamijyadan ka soo qayb gashay oo cabdisaaq ka mid yahay dhowr jeer baan weydiinay hase ahaatee weli dadku waxay jecel yihiin inay aad u fahmaan maxaa loo daldalooliyaa qofka bal noo sheeg maxay tahay horta sababta loo daloolinaya layidhaha qofka waa la dalooliya horta wax daloolin la yidhaha ma jirto maba jirto maba jirtoba waxaan rabaa su-aasha inaan uga faa'iideeyo dadka marka laga tegi waayo waxaa jira qofka marka mashiinka lagu xidhay waxa loo baahan yahay meel xidid weyn oo dhiig ka soo baxo hadii kale xididada yarka jilciyo xidid weyn marka leedahay waa xididadu waa dhowr nooci waa kuwa ugu roonroon kuwa ugu roonroon ee ugu waaweyne dhiigu mashiinku waxa laga yaabaa minidkii inuu mataqaana 300 oo millimitr inuu mashiinku wareego marka wuxuu baahay dhiig badan oo soo baxa marka meel yaroo dhiig yar xidid yar marka mashiinka uu qaylinaya uma suurageliso inuu sifeeyo marka waxaa jira qofka laba nooc baa loo qaybiyaa haddii qofku isagoo xaaladiisu ay ku jiro xaalad miirla iyo haddii lanoo keeno inta badan waxaan sifeynaa mataqa waxa la yidhaha katiitar baan gelinaa katiitarkaasi waa mataqaana waa kaanula yar oo dhuuban kaanuladaas waxay ciladeedu tahay inta badan way ka yara weyn tahay tan qofka gacanta lagaga xidho marka waxaa laga geliyaa qofka mataqaana halkaa ganaca laftaha hoosteeda ayaa laga geliyaa xidi weyn baa halkaa ku jira ama waxaa laga geliyaa halkaa waxaa jira ganaca ama halkaa kalxanta ama waxaa laga geliyaa oo kale halkaa
وحالا إلى هذا متقن هل كورتة تونكا هل كان واحد كتير حيدة ووين واحد لوجه قلني إياه معها إلا دلوني لكن حيدة ووين بكتير هل بولي هل بولي يا الحيدة ده عصوم ما واحد لا نحدي جيا توم بدأ يربى لا نحدي جيا كدي من دي جي ما مشين كي دي فيلم دي كوف فيلم بوقف كي سوق هذا يا هذا عمر كلاجا سعرنا قف كي وحنا قانا يربى ده يا كانوا لولي ما لوجلي سيدا كانوا لذا قف كلاجا سعره ماشي هو إسكحر ما يساعون واحد دلاله هو عمر كهل كتير هبي راتي مشي كون معلوم بالله كون حكون قلها ها كون حكون قلها inta badan waxa jira dadka loo sifeynayo laba nooc bay jiraan marka dadka ugu horeeya ee maalin walba guriga ka imanaya iyaga wax laga yaaba qofkaasi marka uu dhameysto dewa laga saaraya uuno waxba meeshii wasiidi bay u bogsoonaysa marka waxaan aad ugu jecelahay inaan ka inaan u balbalaaliyo waliba dadka doonaya fursadaasi wax la dulolinaya ma jiro qofka kaan ulada irbadaas la gelinaya oo yar balaalan xilay halbowlaan wala la eeganaya marka waxaan aad u jecelahay wax la dulolinaya inaan u jirin in sidaa loo fahmo ayaan jecelahay oo kaan ulada irag aanta lagaaga galiyo faleebada lagu xiro taasoo kala uun inay tahay taa marka laga saaro de jirkaaga uu dalool ba ka muuqanaya wax daloolo ka muuqanaya ma jiro waa taasi waa qodob qodob labaad ee kala jira waxa weeyaan ee dadka qaar waxaan u sameynaa laba xidido gudaha ku jira ayaan la isku tola waxa la leeyahay IV fistula oo ah laba xidido gudaha ku jira labada xid marka la isku tago si waxa weeynaanaya marka ki wadnaha ka imanaya ki dhiiga soo qaadaya la isku tola kadibna dhiig gacantiiba xoog u gariireeso dhiig badan buu keenaya kaasoo kale irbadu ma la geliyaayo isagu wax dhiba u leeyahay waana ka barmanidka ahay nolosha oo dhan qofku isticmaalayo ama kan kale ee hadda aan leena waa la dulooliya ama kaanu ladani iyadu waa tan bariiriyo wax laga yaaba bil ama laba bilood buun inay ku jirto laakiin aakhirka wax loo guuraya kaa gacanta oo ah muddo dheer qofku inuu in la isticmaalo axmedow dadka ku nool qurbaha adeegan ku haysta qurbaha mushkilad aad weyn baa ka qabsan jirtay ama kumabay dhici jirin inay yimaadaan Soomaaliland markay ehelkooda qaraabadooda waalidkooda iyo dadkoodii halkan jooga booqday siraadaan sababtu waxay ahayd wiigii hadii uu mar ama laba jeer qofku u baahan yahay inuu loo sifeeyo kaliyihii halkana adeegii aanu ka jirin inuu qaraabadii telefoonka kaga warhayay ahayd sidee ugu dhiirtaan imika qurba joogta Soomaaliland maadaama adeegii halkan ka helayaan runtii waa su'aal aad u wanaagsan walaalo sidaad ogtahay dad badan baa jaaliyadeena ka mid ayaa dibadda degan dadkaasi waa runo berigii hore ma iman jirin oo suuragal umay noqonayn inay yimaadaan wadanka maxaa yeelay qofkii wuxuu u baahan yahay kama maarmayo wax dhowr isho afar shan isho hadduu ugu bato afar maalmood kama maarmi karo oo bilaa sifeyna marka taasi waxa kalifaysa qofkii mar haddaanu helayn adeegii aanu Soomaaliland ka helayn dee marka si uu yimaada way adkaanaysaa marka iminka intii aanu samaynay waxay heleen fursad ee waxna looga yimaada ma taqaana dad dalxiisayaala ayaa waxa ka yimaada North America sida Canada sida USA Europe wadamada Europe oo dhan wadamada Carabta oo dhan wadamada Jaarka ee hadda Djibouti Kenya Ethiopia dhamaantood waxay hadda maadaama ay chance heleen in qofkii ay adeegii helayaan way yimaadaan midba qof xusoob buu ka garaysanaya inuu bilna la joogayo ama laba bilood inuu la joogayo ama week inuu la joogayo week inuu la joogayay service-kii uu ka helay wadankii uu ka yimidna waanu siinaynaa reerkoodii iyo qaraabadiisiina uu la joogay oo muddada uu joogo uu iskala sheekaysanayaa oo chance buu helayaa kadib marka uu dhamaado waqtigiisiina isagoo iska caafimaad qaba ayuu ku noqonayaa wadankii uu ka yimid marka runtii fursad aad u qaaliya ayay dadka dhibaataysan ee aan iman karin wadankana annagu aan u qabanaa adeegaasi adeegana aad bay ugu mataqaanay runtii ugu faraxsan yihiin nin qof kale u sheega maalin walba inoo yimaadaan intaan kaalinta dadweynaha u gudbin maadaama tahay shaqsiga xogta ugu badan haya ee qaybta sifeynta kaliyaha saddexda cisbitaal ee dowladdu maamushay aad ka hirgeliseen iyo taa qorshayaasha kale ee ku xigaba ma isleedahay waxba tabaysan oo soo jeedin ma ka tahay ama ma qirsan tahay in khaladaad noocaasi jiro oo u baahan in la saxo runtii waxaad ogtihiin dowladankeena waa wadan yar oo hadda iska soo koraya sidaad ogtihiin cusbitaaladuna waxay ka mid yihiin xaaladaha kale ee institutioniska dowladdu ay ka mid yihiin marka runtii anigu waxaan aad iyo aad runtii horta ugu faraxsanahay oo mar walba ilaahda ma taqaana dadka hadda buka ee kaliya loo sifeynayo waa dad runtii dhibaato badan haya oo maalin walba u baahan inay dhakhtarkii tagaan waxa ka maqnaanaya waxa weeyaan waa maalin ama laba wiigii saddex jeer bay ku imanayaan marka dhibaatada jirta ee haysata anigu waxaan leeyahay runtii dowladdu aad bay ugu dadaashay kharashka faraha badalan dowladda ayaa bixisa cusbitaalka waxyaalo badan baa naga dhiman oo waxaa naga dhiman mataqaana sida hadda sabalaayga wax la isticmaalayo waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban itemba markii kaliya qofka loo isticmaalaa waxaasoo dhanna dibadda laga keenaya waxa hadda wadanka gudihiisa yaalo available ama laga helayo wadanka maaha marka runtii waxaan aad ugu talin lahaa waxyaalaha hadda naga dhiman waxaa ka mid a dhinaca cuntada
نفقدو ده أو كلو عن أي هيلين ده وحمد قرن أي نفقه هادوين كخار كود بان هيلين أوديك كروق هذا وسيدا هذا كود المامي وحجرة الضبع شيء أو أكليو قبطان لبكم ميده وسيدا هذا عن سبرك كود المامي إن قف قال السفاهي يوم عدين تاع وحلينا إلكترولايتس قال بالانس كريو لبذا عيو مشين هلا ديلي ترو لبذا أس عيو مشين قبطان وحي كلا أوديجي أو متقن مرور بهوس دعية إن متقن دي كركيو دو وباهن كالسيوم تي أو تدك وباهن عن تلاقي سنو وحصل وحبهن دوين دكلاسية كلا دوين كده نختاركم ما بحياه وأنت بدنا وحب بحياه وعدي قاسي ونختاركم ده موضة قاعد كرمتوا له مركز رنتي وحنا لها وحنو باهن هاي إن تاجر ونختارك أول وحالها صدقوين كلا جوب بحياه قف قاسي دكتة وقف عدو شلحسن كهذي كم بطي ما عدو وما تقفن كهذي بك إيمانين ونمعوين كأنه وعنا سلام ما كأن رنتي وحنا سلام هاي باهي عدو بدن باه كشرت حقة بركي إن لجوس يادي دولد وحقبطي أيان عدو صدقوين لها وحق ذات كسيدي لو تغير لها عدو بعد ما تنتهي دكتور أحمد داهر حدي لنعي تدوينها هي التليفون نظا فرصة ما يقان على شاه أو قعنتك وهي إسكو حركة هي مملكة استوديها إنتي نايمك أنا جوس وبرتي وح برنامج كمرتقى دكتور أحمد داهر حدي ماذا حقيبتها سفينتك ليها عسبتالك جود محاد سؤال ويدين لها سؤال وقفك كوبان سلام عليكم عليكم السلام مقعا سعود ولا حقيت شوكتها أحد سلاح حقل وهي برنامج كمال سعود تساعده والله هو محي سؤال شاد وي ولا صحه واد بحسنت هاي ان كلي حنك وحا لو غران يا هرتو قفكا انت اوو بدن وحا قفكا انو ليهي ديقه كلل نولاده سي معانكا حنونه لو نولاده معانكا يي ديكركا ايا اما كاديد او لغا يابا اسكوت كا تاغتا وحا كو غرانسا ماركا وحلا اناد برر بدن لهاتو كاديدادو ان يراتو اناد عنعن بدن لهاتو يلالوغو بدن ان لهاتو برر كو عقو هو بدهي عقا ايو بدهي انت بدن ايو ولي وجهي ايو متقلا جيركا بدن كيس نواو ليهي متاك جوكتا عنعن جوكتا وحيالها سالوغو غرطا لكن وحيالها وحكو هرية انا هرطا عدرتا هدى عشيق يوكال عدليه دهي عنعن محط كودا عنعن واحن كودا قف ونس حقو اوكالي مركام كلي حنون با عنعن اي ساق وحا كينا كلي ها كينا عنعن بدن انا قف كس وعلامات كلو غرطا قف كينو متقل كلي حنون halkaan cun cunaysa ma shirka shirka oo dhan ha way marka taasina ma taqana waa mid ka mid ah laakiin waxa suuragal ah in aad horta marka hore dad la socoto caafimaadkaaga la socoto ogaato hadii cudurada aan soo sheegay ay jiraan in aad si gaar ah ula socoto dhakhaatiir jilciye halka dhaqtarku wuxuu jeedaa hadii aad leedahay xanuunada lala noolaado ee macaanka dhikarka wadna xanuunka waxyaalaha la mid ah ay ka mid yihiin waxaad khatar ugu jirtaa in kelyahaagu fariistaan ama aad kelyah xanuun degdeg ah yahay qofka ku xigaan u gudbaya salaam aleekum hello sodo wadi wala magaca hada hada sharaxa dhawaa kala soo laayo halka diga la hadlay sawlaan wada sidii dhawaa kala soo laayo way hay su'aashada su'aashadu waxa weeyaan dhiga la qadir kulo la safeenaya mid kaliya ku jirada amse wadiinka qofka ku jiraan هذا ما أحسنته ولا لو واحد السفيني يدي قفقة كتير أوردن عشان اللي تيرودي قاعد يقفقة كتير تا عشان تعال اللي تيرودن ولا السفيني وحي وسقط عنه ولا قصار يا بركو دي جسوب حنا دي جون نظيف أكون نقنية دي كلية كارو نحفر يا أنا متشرو دي كلية كارو كارو هو كلية نحفر يا متشرو كلية واحد قبطان سيدا صار شيء كلية واحد سفيني دي جا أي سفيني مر هادو دي جي كلية فلسطين دي جي بلو بعدين واحد سفيني ماشين كنا واحد سفيني أمريكا دي جي كدمنا دي جون نظيف أكون نقنية قفقة هذا ما أحسنته قفقة حجة السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو. والواد هو أحمد اسمه بسون يا أحمد داهر حتيبه والسلام يا. أتبان خا قادنا. ما قاعد يهلك شوكت يسوي شوي سرعي. ما قاعد يقوى فرح محمد بلو فصل له وسيد حرات دكتور سين كبر داره. واي. واحد ويدين يا دكتور. أها. مرك أنا مع الرام يروح يقول سلبا يسني ويروح لهم تا. واي. مرك عاد. مرك أنا مية سكاي يروح سكاي أنا عن أنا يعني يروح الر. واي. marka ma wax li xan baa la oran kara ee kelidu inay ku xanuunto maxaa yani halka ku kartaa meel kale noqon kartaa ee halka ay kelidu ku halka ku jirtaa ma taqaan faaraxow haa ku jirtaa waxa ku jirtaa halka miska ka yara sareysay waay dhaqtar uu ku maqlaya waay walaalo een waxan waxay la tahay een kelidu horta walaal halka ku ma taalo labada kelidu waxa ku yaala naaskaaga marka deegto ibtiisa dhabarkeeda dambe marka way ka sareeyaan halkan calo wax yar ka hoose ayo wax yar ka yar hoose aan adu halkan labada naas ka hoosisa marka adiga dhabarkaaga dambe ay runtii ay labada kaliyood ku yaalaan marka hadii aad cararto oo waxa laga yaabaa in ama muruq tahay ama ma taqaan hadii marka aad carareyso unay tahay waxa laga yaabaa in aan halka aad ku tilmaamso in aan kaliyo ahayn laakiin hadii aad daasho oo kale ama aad xiiqdo oo kale markaas oo kale waa la oran karaa ma taqaan in kaliya ay qayb ku leeyahay ama dhiigaagu hooseeyo ama aad ordi kari weydo
mararka soo kale waa la oran karaa laakiin waxay la tahay mar haday kaadidaadu caadi tahay oo aan wax dhibi ku jirin halkaana kaliyu ma aha way qofka xiga alaykum assalaam warahmatullah qatoon yaa diktoorka baan salaamayaa aad baan ka qaadinaa soo dhawow magaciisa su'aashan israaci naxima xasan ayaa la yiraahdaa waxaan ka soo hadlayaa hargeysa gaar ahaan xaafada xawaadle waxa jirtay bari dhaweeytaan sida waxaan u sadey in bararka oo kaliyu shaqeyn waayeen oo xaalad galo dhigri ugu soo booday way kadibna dhaqtarka weyn hargeysa la geeyay kaadi badaniyo tii dhigarka la soo qoray way markii aan kiima tag laqay waxaan dareemay matag fara badan oo igana imanayno xanuunki baan waxba cunayni way marka wallahi xaalad aad u adag baan galay markii dambe waxa la ila cararay Ethiopia ay soo siisay jawoo in wasakhowga ka saarisa dhiigga marka ma kaliya lagu safeynayay marka halkaa lagu geynayay ama cisbitaal guud may dhaqtaruun baa la ila ortay balse xaaladda isbeddel kale aan u helo marka ma kaliya xanuun baa ku hayo oo lagu xaqiijiyay haa kaliyaha waa borotiin bay sii daayeen oo macal wadnuhu wuxuu noqday dadka uu adkaado kale yahay adkaaday way su'aasha ugu gudub marka kaliyaha waxaan idinka doonayaa mar walba ma inaan la socdoon kombiyuutar isa saaraa bishii toddobaad labadeedii bay ahayd xanuunku wii helay haye wax dambe kombiyuutarana isma saarinkii Ethiopia kii hargeysa mooyaane way marka intaas qaladaas aan idinka rabi waad mahadsantahay way walaa way mahadsantahay raashay waxa runtii aad iyo aad aan ugu runtii wax oran lahaa inkastoo nada hadda malaha si information badan oo dheeraad aan kaaga baahnaan lahayn laakiin haddana waxay u eegtahay inaad kaliya ku xanuunayaan inaad xanuunada lala noolaado inaad qabto maad sheegin waxa kale ood laakiin waxa sheegtay inaad brotein ay soo daadinayaan ama kaadidaada uu soo raacayo brotein marka lagu arko kaadida inuu brotein soo raacayo macnaheedu waxa weeyaan shaandhada mataqaanaa ay leeyihiin kaliyuhu ayaa waxay soo deynaysaa brotein loogumana toola gelin inuu mataqaana marka dhaawac baa jira marka dhaawacaasi haddii uu jiro waxa laga yaabaa mataqaanaa dawooyinka lagu qoray in lala socdo cuntadaada lala socdo kaliyahaagana dhaqtar gacanta kugu hayo oo dhoofi isbitaalka guud waxaan aad ugu talinaa annaga noo timaado isbitaalka guud qaybta sifeynta kaliyaha waxaan si joogto ah kula soconaynaa inaanu brotiinku halkaa dhaafin oo halkaa aan ku xakamayno kaliyaha guna mataqaana shaqadooda ay halkaa taagnaadaan intaasaan insha allahu tacaala kuuda marka waa noo iman haddii ala yidhaahdo intaasaan ku oran lahaa waanad u baahan tahay inaad dhaktar ku xidhnaato qofka ku xiga halo may maqlaysaa waxaan ku weydiinayaa kaliyaha xanuunka magacii maad sheegin iyo halka joogta toona waxa la yidhaa Shukri Yuusuf Jaama waa yahay shukriya kaliyaha ku xanuuna xaafada maxamed hayde ma kaliyaha ku xanuuna kaliya aanu markaa marmar bay kaadidu qabataa dhaqtar baa kuu xaqiijiyay miya soomo kale shukri raalle ma dhaqtar baa kuu sheegay inaad kaliya xanuun leedahay mise aad u malaynaya anaa u malaynaya de markii kaadidu iga yimid weydan xanuun badan dareemo way markaa kaadidu mar way igu adagtay markaan soomanayn ama aan biyo badan cabin ha ku tilmaamo dhaqtarku hadaba wasaa tilmaantay biyaha wax loo baahan waa muhiim biyo badan qofku inuu cabo kaadida haday kugu dhageyso waxa laga yaabaa inay sababaan inuu kaadida infection u jiro ama mataqaanaay kaadida halkay soo martay inay xogaa cilad ka jirto kaliya xanuunna way noqon kartaa oo kaliya gudhood waxa laga yaabaa inay qayb ku noqdaan marka waxaan kula talinaa maana inaad anaga noo timaado dhaqtarka aanu ku baadhno kadibna aan ogaano ciladu halka ay tahay kadibna haddaad u baahan tahay dawaa lagu qori ama waa lagula socon hadii alashukri iyo inta kale saasoo kale aba waxaan kula talinaa si ugu dhaqsaha badan inay dhaqtar u tagaan halo asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu soo dhow walaaladiiyo doctorka baad baa salaamayaa magacayga waa doctor oo ku sugan caabuda doctorka su-aal baa weydiinay soo da su-aashaed waxay tahay doctore qof inkastuunu keliyihiisa bulshada badana iyada keliyuu xanuunayaan dhaktarta axsaab la xiriirin oo markii keliyuu qofka fadhiistaan uu dhaktar tago keliya markay fadhiistaan sifayntan miyaa la sifayn karaadaa ley doctor su-aasha taladaydana waxay tahay doctore qofku haduu biyaha badsado iyo sharaabada iyo cabitaanka kaliyuhu ma sifaysan karaan ama ma hagaagi karaan waayo qofka biyo la-aan baa sababa si kaliyahan fadhiisanaya ma kaliya xanuunka maafulaya marka doctor waxaa la leeyahay doctore qofka haduu biyo badan isticmaalo uu biyaha cabitaankooda badsado maadaamana bulshadeenu biyo aada u badsanin kaliyuhu ma sifaysnayno biyahaasi ma meedhayaano waad mahadsantahay walaal biyuhu saad ogtihiin qofku markuu biyaha aanu cabin waxyaalaha sababa keliyaha ayaa ka mid tahay biyo la-aantu waxaa la yidhaha afka luqada qaalaad dehydration ama jirka oo engega waxuu jirku marka u baahan saad ogtihiin boqolkiiba ixdan ama toddobaatan waa biyo marka keliyuhuna mar walba waxay u baahan biyo markastood biyo cabtana keliyahaaga caafimaadkooga aada bay u fiicnaanayaan marka waan idin kula talinaa dad dhammaan dadka bulshayda waddanka somaliland degan oo dhan iyo intay dhegeysanaysa oo dhanba biyuhu waa lagama maarmaan bay u yihiin keliyaha waxaa kale oo ay u yihiin mataqaanaa waxaan la yidhahda gaastariga ee ay dadku ka cabanayaan oo dhanba biyuhu bi hadduu qofku biyo badan cabo gaastarina ma isku arkayo keliyihiisuna way fiicnaanayaan waxaa la diidan yahay keliyaha marka
marka qolka qofka labada kaliyood ba faristaan ba loo diiday inuu biyo cabo marka lama ogol inuu biyo cabo laakiin intaad caafimaad qabto waxa la rabaa biyaha inaad basato caafimaadkaaga ku jira aadna muhiim bay ugu yihiin biyo waad mahadsantahay in gabagabadii barnaamijkan taaganahay iyo fariintaadu u dambeysay waxa baahdiina caafimaadku dhiri gelisaan si aanay kaliya xanuun macaan dhikar xanuuno badan u dhicin in la jimicsado kaalintee ayuu socdaalku ku leeyahay badqabka kaliyaha بسم الله الرحمن الرحيم أريد أقول سام سنة يعني بتاعك تين قفكو مالين تقول شيء معصدو وحوك عافمات قبعة مدة ودول كتشيف ومركا وحنتي أنا وأنا أغلن العين وضم هذا هذا هرو مري لا واحد كوف عن عن واحد بدي يعني شيء معصية واحد هذا وحنو يرين حضور حنو ندي ما نيريني ووحنو يرين دتك إيمان أي دكتورك مركا هنتي وحنو لها عافمات ك كم مارمو شيء معصية مركز تو وضنا هاجو وأرد ما يو وريج ليجا ونبطه وحلا استعماله شركة وحلا وحي كشري إيه هم تقعنا لكيدي إيه سنكرة أما متقعنا سوقة أيك هب حيا أما ملح أما ملح marka laga marmaan buu iyo qofku ugu yaraan maalintii wax la yiraa 30 daqiiqo marka ugu yartahay waa inaad jimicsataa hadaanad ka badsanina Soomaalidu wax la oran jir bariga ninka hebel waa weed caafimaad qabta dadkeenii miyi waxay ku socon jireen socod dheer kaas wax u yareen jiray cudurrada qofka ku soo baado ama cudurrada qofka u yimaada marka waxaan ku talin lahaa jimicsiga wax la yiraa waa laga marmaan aas aas buu yahay waa laga marmaan hadii aad doonayso caafimaadkaaga nooc doono ha noqdo waxa ugu wanaagsan socodka waxa ugu wanaagsan dabaysha iyo wixii la xiriira waa laga marmaan arintaas aad baad u mahadsantahay doktor ahmed daahir haddi madaxa qaybta sifeynta kaliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada hargeysa barnaamijka martiigu aha aad baan uga mahadcelinayaa insha Allah barnaamijka dambe ayaa ahmed oo aasaasayaashi qaybtan kamida insha Allah inuu isugu iman doona dhinaca farsamada wada jir waxa iga caawinaya cali shaah iyo maxamed jaamacigaal jarmal barnaamijka waxa soo saaray soo jeedinaya ahmed ismaan batoon hadii ilaahay ogolaado intee isugu imanna barnaamijkan lamida waxaan idin leenahay hal lugeeyo